ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أصحابته ولا لها دمان مع ميشا كحرن يوتيوب كي فيسبوك قبل. guriga westland maanta soo boqday oo geedihii laga jaraayo oo dhismihii ku qoditaanka mar dhow la bilaabi doona hadduu ilaahay raado. Aad iyo aad bay dadka isku qorayaan, mar dhow ayaa la qodayaa. Haddee insha allah macaamiisha waxaa la rabaa inaysan niga buuxsamin. Gurigan waa guri aad loo xiiseynayo, xaafad u fiican ku yaal moolkii westgate oo hayo magarad. Aad iyo aad ayaa loo jecel yahay, oo xaafad wada cagaar oo green ah. Marka asxaabta macaamiisha aad u daneynaysa in westland ay guri ka gataan. Gurigu waa mar dhow ayaa la qodayaa. Shaqadii waa bilaabatay geeda kurista, maasha allah. Marka haddee waa dhul wada cagaar ah, qofkii soo galo waxaa waaye waxay qabanaysa inuu iska dhex seexdo marka dhex baxayo. Macaamiisha aad bay usoo badanayaan. Mar dhow gurigii shaqadiisa ayaa bilaabanayso. Taragtada ayaa la keenayaa, waa la qodayaa, geedihii ayaa kuris lagu wadaa oo aad loo jarjaraya. Marka geedihii dhan waa la guraya, aad baa la jaraya geedihii, waa la guraa oo guritaan ayaa lagu wadaa. Waxaa loogu talagalay marka geedaha la dhameeyo in markaas hadduu ilaahay yiraa insha allah la bilaabo qoditaanka. Soo meesha geedo badan ku yaalaan lama qodi karo, markaasa qoditaanka waxaa la rabaa inay geedaha ay dhammaadaan. Soo geedaha badanaa dhiman, geedahaas markay dhammaadaan ayaa markaas waxaa la bilaabayaa in markaas la sameeyo hadduu ilaahay ku roon yahay cagafkii taragtadii timaado markaas ay qodo hadduu ilaahay ku roon yahay. Marka maasha allah shaqada waa socotaa, yaysanii dhaafin. Guryaha inta badan waa la iibiyey, wax yar unbaa xiray inta dhiman. Yaysanii dhaafin hadduu ilaahay ku roon yahay. Maasha allah shaqada aad loo socotaa. Kabooyinkii oo siwijka waa la keenay hadduu ilaahay ku roon yahay. Insha allah wax badan baa isdaba socda insha allah. Masha allah asxaabta qoritaanka waa socdaa. Hadda insha allah ka faa'iidaysta aysan dhaafin guryaha. Maaragtay aad iyo aad baa dadka u imaanayaan maaragtay kambaniga, dadka aad ayay u imaanayaan, u rabaan inay guryo u gataan. Marka insha allah aysan dhaafin, kasoo qayb gala insha allah calfadaha maamusyada la wado. Guriga hadda waxaa weeyaan waa beec dhimis aan caadi ahayn ayaa socoto, oo la beec dhimiyo mar haddii guriga la qodo oo dhismaha bilowdo. Waxaa laga yaabaa beec dhimista in la joojiyo. Soo marka insha allah ka faa'iidaysta beec dhimistaas oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan asxaabta daneynaysa inay guryo ka gataan ee kambanigeenna qaybta westland, parkland, kalaleesho, sotsi iyo meesha la dhahayo si kamooba hadduu ilaahay ku roon yahay. Maasha allah asxaabta guriga wadada hormarto waa tas. Xaafadan ayuu ku yaalaa. Guriga darbigiisa wuxuu ka bilaabanayaa albaabkan ilaa wuxuu soconayaa halkaas aad arkaysaan
ayaa guriga darbigiisa ka kooban yahay. Wadadan waa wadadii laga soo galo Westland xaafadda. Marka guryo aad u casri ayaa ku yaalo, iyo xaafado aad u casri aad u qurux badan ayaa ku taalo. Albaabka waa albaabkii labaad guriga. Soo marka boorkii guriga waa kan kambaniga. Guriga magaciisa waa kaas, Narahay ayaa lahaa. Waxaa loogu talagalay boorkaas arkaysaan, waa boorka kambaniga uu leeyahay. Guriga qaabka loo dhisay waa saas. Haduu ku roon yahay ilaahay insha allah, waa guri aad iyo aad qurux badan. Ilaa inta guriga waaye qaabka loo dhisay Narahay, ilaa halkaas ayay isheysataa. Marka inaa waxaa rabaa maanta aad u aragtaan qaabka loo dhisay guriga, ilaa dhulkaas asaa iskale ilaa kuuran yahay, ilaa halkaas ayuu leeyahay insha allah. Waxaa u malaynayaa inaa aad uga faa'iidaysan doontaan gurigan. Meel fiican ayuu ku yaal, xaafad fiican, insha allah hadduu ilaah yiraahdo ka faa'iidaystaan ayaa rajeynaya insha allah. Marka asxaabta insha allah ilaahayna barakeeyo, gurigan Westland waa guri aad iyo aad u casri ah oo dadka aad ay u jecel yihiin, wax badanna ay raadinayaan in la bilaabo ayay dadka aad u sugayaan. Mar dhowna waa la bilaabi doonaa hadduu ilaah yiraahdo insha allah. Waa guri casri ah, aad u habaysan, apartmentooyin ah, laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo duplicate buu leeyahay. Marka insha allah inaad ka faa'iidaysataan. 125 ayaa la bixinayaa, laba sano ayaa maaragtay ka dhiman tahay. Iyo maasha allah waa taas maama Maryan sheekeeye oo timiduna soo booqatay oo guryo ka rabto oo dad wakiil u ah. Marka insha allah hadduu ilaah yiraahdo, 2 sano guriga dhismo soconaya, 4 sanona waa baymentiga guriga. Marka wuxuu kusoo baxaya guri ish calaah, supermarketkii, cafeteriyad, maqaayadii, iyo intaba waa loo sameynayaa hadduu ilaahay ku roon yahay. Marka xataa masaajidkii waa loo sameynayaa, ilaa 300 qof ku dukaniiso waxaa loo sameynayaa. Madaaristii 6 qola, 3 gabdhaha iyo 3 wiilasha, supermarketkii, cafeteriyadii, jiimkii oo raggii dumar ah, swimbuolkii oo raggii dumar ah, waxaa kaloo socda maaragtay maqaayadii, meesha kid bliska caruurta ku dheelayeen, generatorki, back up, security lightki, security guardki, cc cameradi, inta baa loo sameeyay, shopping, dukaamada, pharmacy-gi, wax kasta halkaana kiilisa, xataa banaanka waxba ka raadimaysa, islii waxba ka raadimaysa, wax kasta u baahan tahay gurigaana ka helaysa raaxo, dabaal, jimicsi, cunto, cafeteria, makhaayad, wax kasta halkan ayaad ka heli doontaa hadduu ilaah yiraahdo insha allah. Nambarka halkaa kusoo qori doona, nagala soo xiriiri doontaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Aad baa guriga u socdaa, hadii uu niga dhammaan insha allah. Hadhow yaali eedan ni sheekh Liibaanow waxaad noogu soo sheegi weysay, waa kaas waa nii soo sheegay. Geedi guristi baa bilaabatay, kabacdi qoditaanka ayaa bilaabanayo, kabacdina waxaa bilaabanaysa hadduu ilaah ku roon yahay qodistii iyo dhismihi. Insha allah markii la qodana video kale ayaan soo geli doonaa oo ku saabsan qaybta qoditaanka iyo shaqa bilaawga. Insha allah aad baan nii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.